مدحوينها قرنك سومالي لان مدرعي موسى بيحي عبدي ايا وحاو مات بوقشة كتاقي حروتا قودة تلسكا عيدة مدى بوليسكا مدحوينها بوقشة ديسا وحاكو وهلين ايا وسير كوسارة دقاشان ديكا ايا وليبا وسير كحيقية كوسارة دارمها كدها مدحوينه مركبو سوقا دي حروتانا حتى كسوغانا هاي وحاو اتهيسا كسو عركي عيدة مدى كلادوان سومالي لان كواسي وطليها عيدة مدى بوليسكو وقور بحيي een waa ciidanka ka hortaga rabshadaha wadarka saagaadidka dhowr baabuur oo kala weyn oo soo socdaan intii unugtan la asaasay ama kooxan la asaasay mudane madaxweyne wax badan ayaa ka yaraaday qasaarihii iyo dhibaatooyinka ka iman jiray mudane madaxweyne intaa kadib madaxweynuhu waxa uu gaaray dhisme loo sameeyay xaruntaasi kaasi oo madaxweynuhu qolqol u galay madaxweynaha ayaa kulankiisu ahaa soo dhaydhaynta ciidamada booliiska waxaana saraakiisha ugu sarreeya ciidamada booliiska iyo weliba madaxweynuhu ay wada qaateen kulan saacado kooban socday madaxweynaha somaliland booqashadiisa sidoo kale waxa uu ku tagay wasaaradda gaashaandhigga ee somaliland intaa kadib afhayeenka aqalka madaxtooyada somaliland maxamuud warsame jaamac ayaa qaar ka mid a warfidyeenka kula hadlay qasriga madaxtooyada waxaanu ka warbixiyey booqashada madaxweynuhu uu ku maray xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga afhayeenka oo faahfaahin warbaahinta ka siinaya booqashada madaxweynaha waxa uu yidhi madaxweynaha dalka jamhuuriyadda somaliland mudane madaxweyne muuse biixi cabdi wuxuu kormeer ku tegey xarunta guud ee taliska ciidanka booliiska somaliland halkaas uu ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska somaliland sareeyagaas cabdulaahi fadal iimaan islamarkaana madaxweynuhu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee ciidanka booliiska muddadii uu ku jiray madaxweynuhu kormeerkiisa wuxuu dhammaan booqday dhismayaasha kala duwan ee xarunta taliska ciidanka somaliland madaxweynuhu isagoo u kurgelaya xaaladda duruufta iyo dareenka kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska somaliland oo ah ciidamo hadh iyo habeen heegan u ah amniga qaranka dalka jamhuuriyadda somaliland islamarkaana howlgalladoodu ay yihiin kuwo hadh iyo habeen maalin iyo saacadba heegan buuxa ku jira siday u sugi lahaayeen amniga madaxweynuhu isagoo dhiirigelinayaa shaqada ay qaranka u hayaan islamarkaana xaqiijinaya xaruntooda iyo taliskooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan inuu wax ka ogaado wuxuu kormeerkiisan rusaalka ugu tegey uu daaranaa inuu dardargeliyo howlaha qaranka ay u hayaan sidoo kale madaxweynaha dalka jamhuuriyadda somaliland wuxuu kormeerkiisa ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxaana halkaa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyadoo howl maalmeedkii wasaaradda gaashaandhiggu si habsamila halkaa uga socday waxaana goobta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku sugnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka jamhuuriyadda somaliland iyo xeeraaliyaha guud ee ciidanka qaranka madaxweynuhu wuxuu midmid u maray dhismayaasha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga somaliland madaxweynaha dalka jamhuuriyadda somaliland isagoo mudnaanta koowaad siinaya ciidamada kala duwan ee qalabka sidaa ahmiyadda weyn ay qarankan iyo dalkan u leeyihiin wuxuu xaqiijinayey howl maalmeedka ka soconayay xarumahan uu booqday dhammaan muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu goobaha iyo muddadii uu kormeerkiisa ku guda jirayba badri koosaar maxamuud telefishanka aerial hargeysa